dayactirlaan ayaa laga soo sheegayaa suuqa weyn ee lagu iibiyo geela ee ku yaala magaalada garoowe ee xarunta gobolka nugaal. Waryaheena cabdifitaa cabdulaahi faarax ayaana warbixinta warkan magaalada garoowe ee xarunta gobolka nugaal ka soo diray. cudur badan ayaa ka dhalan kara hubin la'aanta nadaafadda goobaha xoolaha lagu gowraco ama lagu qalo. kawaanka geela magaalada garoowe waxaa booqday tv-ga kalsan ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada garoowe, waxaana la kulannay intii aanu halkaasi ku sugnayn goobaha la dhigo haraadiga ka soo haray geela lagu qalo kawaanka iyo hilibka loo iibgeeyo magaalada caasimadda ee puntland oo aad isugu dhow, iskuna jira in ka yar 2 mitir oo keliya. sidoo kale waxaa gowraca geela loo adeegsadaa hal meel oo keliya, taasi oo u muuqata inaan la dhaqin ama la mayrin isticmaalka kadib, waxaana aad u hooseysay nadaafadda goobtaasi aanu booqanay. sidoo kale waxaa burbur iyo dayactir la'aan badani ay ka muuqatay dhismaha kawaanka geela ee magaalada garoowe. xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka degmada garoowe oo la hadlay tv-ga kalsan booqashadaasi kadib ayaa sheegay in degmada garoowe ay ka seexatay fayadhowrka caasimadda puntland. bismillahi raxmaan raxiim. halkan waxaa dhigtay xoolaha geela lagu qali jiray magaalada suuqa geela lagu qali jiray. maalinta waxaa lagu qalaa ilaa iyo 50 geela. waa aragtay nadaafad darrada ka muuqatay tusaale ka daadanaya. sidoo kale wadooyinka dhex mara magaalada garoowe ee caasimadda puntland ayaa u muuqda in nadaafadoodu ay tahay kuwo aad u hooseysa. halkan waa aragta waa suuqa burburihii magaalada, waxaa qashin yaalla iyo wasakh iyo bakteriya ka dilaaci karta haddii aad roob yimaado. oo magaalada dhexdeeda dowladdaas waxay ku guuldaraysatay maamulka hadda jira guddiga fulinta waxay ku guuldaraysatay inuu qashinka magaalada ka ururiyo, dayactiro si ku sameeyo xarihii xoolaha lagu qali jiray oo suuqii geel lagu qali jiray. suuqa dayacaya waa aragtaan dakhli bay ka qaadataa aan caadi ahayn, dakhliga dadka dib uguma celiso. waxaan garoowe geynaynaa wadooyin badan oo GBLG-ga ku maalgeliyey oo degmada garoowe ay fulinaysay oo maayarka dowladda hoose cagaaraftiisa ay ka shaqaynaysay, islamarkaana uu guryo ka leexiyey dad gaara uuna ku leexiyey guryo kale, way degeynaya haddii aan laydo. cabdifataax cabdulaahi kalsan tv garoowe.